haweenka ayaa inta badan lagu tiriyaa lafdhabarta bulshada qaybaheeda kala duwan, sida hawsha ugu badan oo ah ta guriga, sida karinta cuntada iyo ka warhaynta caruurta. Xagga mas-uulka looga dhigay, haweenka ayaan inta badan garab siin haweenka. Haddaba bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa ah bisha ugu shaqada iyo hawsha badan dumarka, taasoo inta badan lagu arko waxyaabaha lagu afuray ay ka mid yihiin saambuusaha iyo oo dukaanadu iibiyaan oo dumar sameeyaan si ay uga helaan quud maalmeedkooda, halka qaar kalena iyagu sameeyaan oo iibiyaan. Hooyo Xaliima Maxamed oo ah dadka ka ganacsada afurka balse aan ahayn magaceeda dhabta una qaraysay sababo iyada u gaara, ayaa sharaxaysa sababta hawshu u badato bisha barakeysan ee Rabadaan. Marka haddii afrad iyo saxurtii maadaama saddex waqti hore la karin jiray, hadda saddex waqti la karinayo duhur kale iska nasanayo, haddana dabad ku cabanayaan oo shaqada way badan tahay. Waa maxay sababta? Haweenka ayaan waayadii hore inta badan lagu arki jireen meelo badan oo ay ka mid yihiin sida ganacsiga, siyaasadda, warbaahinta iyo ururada bulshada iyo meelo kale oo badan, balse hadda way yartahay meelo aan haween joogin inaad aragto, taasoo caddaynaysa in haweenku shaqadii guriga ay u dheertahay shaqadii raggu qaban jireen oo ay la qabtaan. Seenab Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo lafteedu ka mid ah haweenka aan shaqada guriga keliya ku ekeyn kana mida dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee xagga caafimaadka, sibana u dhuun daloosha arrimaha qoyska oo aan qadka taleefanka ee magaalada Boorama kula hadlay xilli aan macluumaad warbixintaasi ka aruurinaya, ayaa ugu horeynba waxaan weydiiyey waxa hadda isbedelay. Anta runtii walaahi waxa isbedelay dadkii imika waxay yidhaahdeen ilbax iyo dee horumar baa la gaadhay. Markaa gabduhu jaamiga ragga way la qaysanayaan, halku wiilku dhigo gabadhiina way dhigataa baa la yidhi. Sidaa darteed bay gabdhihii markaas ula dhigayaan. Haweenka ayaa inta badan ragga ku aadaya in aanay howlaha guriga ka caawin haweenkooda. Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cusmaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer qalin leh oo ah wiil u dhaqdhaqaaqa wacyigelinta arrimaha bulshada ee xagga diinta Islaamka, isla markaana xilliga aan ka doonayay jawaabta su-aalaha ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaan ka wacay taleefanka gacanta. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sababta aan rag u caawin xaasaska. Waxay khabar oo waxaa sababay in Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo asal seen jireen ahaa. Marka ninka la shaqeeya dumarka waa la yeesaa waana la yareystaa, marka ceeb iyo cay ayay Soomaalidu aragtaa. Mar kale si aan u helo jawaabo haweenku ragga ku qancin karaan sababta aanay ula shaqeynin xilli shaqada guriga lagu guda jiro, ayaan mar kale qadka taleefanka ka wacay Abubakar Maxamed oo ah aabo lix caruur leh. Ugu horreyna waxaan weydiiyey sababta aan raggu Soomaaliyeed ula qaban xaasaska xilliga lagu guda jiro shaqada guriga. Marka raggu jecel bay iska aaminsan yihiin ama dareen bay aaminsan yihiin marka xagga qoyska adoo dumarka shaqadooda, raggu waxay ka aaminsan yihiin odada koogu yidhaahdaan macnaha qofka dumarka la shaqeeya ama xagga cunto karinta ama shaqa dumarka u gaaraba waa qorqobe. Sidaa awgeed ficil xunoo macnaha ay raggu aaminsan yihiin ayayna dumarka ula shaqeynin. Waayahay Abakar, adigu aabbaa tahay, ma la shaqeysa adigu xaafadda oo xaaska iyo guriga iyo shaqada guriga iyo waxaad uma ka shaqeysa? Horta mayale howlahan sideedoo kale sida kale way kala duwan yihiin oo waxay u kala duwan yihiin. Buhu wuxuu soo shaqeeyaa wixii ay xaafaddu cud lahayd ama ay masaariibsan lahayd, hooyaduna waxa ay ka shaqeysaa sidii ay wax u diyaari lahayd wixii la cunayay. Sibaa sidan bisha Rabadaan oo kale haweenku shaqada way ku badan yihiin,
aba yashuna maba awoodan inay la shaqeeyaan iyaguna mar ay shaqada ku maqayeen mar ay joogan takara aqbada horta halina waa muhiimada ay aaminsan ah qofka hadlii uu la shaqeeyo qofka ama cuntada uu la kariyo inuu yahay qorqode oo dadka kale ay ka aaminsan yihiin qofka hadal islaadiisu la shaqeeyo cuntada uu la kariyo jikada uu la galaayo waa qorqode marka iminka adigu bishii Ramadaan maadaama carab ku dhifatay in shaqadu Ramadaan ku badan tahay haweenka adigu bishii Ramadaan lama shaqeysi anigu ma waxba haleelaba hadii xitaa aan haleelay lama shaqeeyeen xitaa laftayda waayo hadii aan xitaa haleelayo shaqada wax kale ka caawin kara way jiri la waa jirta laakiin shaqada xagga dhariga iyo hawlaha u gaarka ee guriga dumarka ka shaqeeyeen tagga Soomaaliyeed ayaa dhankooda cabasho u jeedinaya haweenka taas waa in aan ku faraxsanayn gabadha Soomaaliyeed in lala shaqeeyo haddaad la shaqeysano u aragta qof biilka reerka uu siiyo ninku raba inuu wax ka ogaado taas waa ugu bixiyeen magacyo badan oo ay ka mid yihiin qarqada iyo wax la mid ah waa tan markale Seenaab Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo ka mid ah haweenka dhalinyarada ah ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee xagga caafimaadka una dhuun dalasho dhanka qoyska ee gobolka Awdal iyo Ayaan Maxamed Xasan oo deggan magaalada Hargeysa oo ka mid ah xubnaha hoggaanka u ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha qoyska oo labada qadka taleefoonka si toos ah ugu jiraan ayaan hor dhigay su'aal muhiim ah oo yahay qabashada ragga ee ku aadan haweenka iyo garabka dumarku uga baahan yihiin xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan ee hawsha gurigu ugu badan tahay waxaan jawaabta ku horeynaysaa Seenaab Cabdiraxmaan Nuur Maxamed horta dadku qadaraw isku mid maaha gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin raggu hadduu ridkagu uu yidhaa ninkeegu uu yidhaahdo waan kula shaqaynayaa ama waan ku caawinayaa oo hawsha guriga ka caawinayaa inuu de ninkani daba qodqodayo uu ogaanayo wuxuu bixiyo iyo halkay ku baxaan halkay gabdhaha qaarna ay ka doonayaan de inay raggoogu la shaqeeyo oo caawiyo garab siiyo wax la qabto marka dadku isku mid maaha qaarna caawimadooy doonayaan qaarna caawimada si kale ayaabay u fahmayaan waad mahadsan tahay walaalseeni haddii aan isku dayo su-aalahaasi aad weydiinaysaan in kolley haddii aan ku horreeyo su-aasha ah ragga ma jecla in ay dumarka la shaqeeyaan su-aashaasi ku bilaabaya ragga Soomaaliyeed horta ma aaminsana in ay dumarkooga la shaqeeyaan waayo waxaa jirta marka ay qurbaha joogaan ragga Soomaaliyeed way qabtaan howlaha dumarka way la qabtaan laakiin marka qaarada Afrika aynu joogno raggeenu ma jecla in ay dumarka caawiyaan waayo waxa weeye waa lafdhabartii guriga iyada oo ay tahay lafdhabartii guriga oo wax badan qabanaysa mar waxa laga yaabaa waa umul haddana mar waliba waxa ay jeceshahay in ay reerka buuxiso baahiyihiisa ragga ayaan buuxinaynin booskii looga baxna bulshadu qaarkood qaybaha qaarkood daacaanisan laakiin haddii aynu kasoo qaadano dhanka diinta nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ula shaqayn jiray xaasaskiisa maxaa u diidaya ragga Soomaaliyeed maadaama aynu boqolkiiba boqol aynu muslinahay in ay la shaqeeyaan dumarkooga laakiin taasi waa dhaqan bay leeyihiin anigu taasi ma qabo runtii horta wallaahi dumarku way iska digan yihiin iyagoo hawshii ku badan tahay oo sooman oo tacbaansan ayaa haddana ay qaynayaan horta marka koowaad ilaahay ka kasaysiiyo haweenka Soomaaliyeed waxaan ay qabteen marka labaad wallaahi garab weyn ayaalaakiin raggii ayaan u aqoonsanayn qabanayaan intii leegtahay waayo maba ogaba hawshani waxay tahay iyo inta ay leegtahay iyo dhibta ay leedahay sidaa darteed raggii maba odhanayaan rage dumarkii aad caawisaan waxa ay ka rabaan inay wax u diyaariyaan oo sidii ay u rabeen ay u yeelaan wallaahi waxaa looga baahan yahay wax badan ayaa looga baahan yahay waayo gabadhii dumarka ahayd waxaa laga yaabaa in ay kacdo subixii xilliga suxuurta aynu suxuurano dumarka kale baru kale barma seexdaan intaas oo dhan waxay qabtaan waa baahiyihii guriga yaalay isagana waxaa laga yaabaa inuu dib u seexday aysan iyadu ayna seexanin iyadoo sidaa ay tahay ilaa ay ilmaheega ugu dambeeya ay wax siinayso ma fadhiisato hooyad laakiin isagu kama warhayo isagu wuxuu ninka raggi wuxuu rabaa un in cuntadiisii iyo labiskiisii iyo jiifkiisa keliyata uu ka helo
gabadha dumar. Inkastoo xaalku aanu fududayn, maadaama oo qof walba fikirkiisa dhinac ula jeedo, waa ragga iyo haweenka ah, waa mid intee leeg mas-uuliyadda ragga ka saaran shaqada guriga laga qabto ee ay dayaceen ragga Soomaaliyeed. Waa kan mar kale Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cismaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer qalinlo oo ka jawaabaya fakarka ay kala qabaan ragga iyo dumarku. Qabaro hawsha horta laba inuu kala qaadi, waxna waa wax dumar, waxna waa wax rag. Marka ragguna Soomaaliyeed ka soo baxayaan dumarkuna Soomaaliyeed. Marka ragga toodi iyo dumarka toodi halka oo yar faafay bulshada hadda. Waxa weeye hawsha la qaaday hawsha guriga iyo nidaamka ku taalluqa dumarka gooni u leh. Hawshii dibadda iyo shaqada ku taalluqana shaqada gooni u leh. Ugu dambeyntii muxuu yahay xalka ugu muhiimsan ee looga takhallusi karo mushkiladda arrintan? Seynam Cabdiraxmaan Nuur Maxamed oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ee xagga caafimaadka una dhuun daloosha arrimaha qoyska, iyo Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cismaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer qalin leh oo u dhaqdhaqaaqa wacyigelinta bulshada ee xagga diinta Islaamka, iyo Ayaan Maxamed Xasan oo ka mid ah xubnaha hoggaanka u ah ururka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada. Saddexdaba qadka taleefanka ayay si toosa ugu jiraan, waxaanan hordhigay su'aalna xurkeedu yahay sida ay xalka u arkaan hadda. Waxaana jawaabta ku horeynaya Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Cismaan Sheekh Axmed qalinle. Xalku wuxuu noqonayaa in la istaagaaro garab la isasiiyo wixii kalaana looga dambeeyo ragga eelata aniga. Waaye shayna badna xalku waxaa weyn ragga qaar dumarka waxay u sameeyaan gacan yare caawisa xaggii ragga qaarna ay doonayaan inay gabadha ilaa ka gaadhay yani ay iyada shaqaysato ragga qaarna iyagaaba wax la qabta marka xalku waxa weeyaan inay ama caawimaad u sameeyaan oo qofka garab siiyaan sameysada shaqaale oo kale ama ay iyaguba waqtigooda firaaqada ay siiyaan oy haweenka wax la qabta maadaama ay haweenka yihiin garab koobaadee faamilka shaqada ugu culusna ay hayaan ee haweenku runtii waa run khabaro in la isii barto oo nolosha la sii wada maareeyo oo xalkiiga la sii gaaro haddana wallaahi waxaad u malaysaa raggii inay ka gaabiyeen garabkii ay haweenku uga baahnaayeen marka ragga Soomaaliyeed waxaan ku koobaabinayaa inay haweenka garab siiyaan oy la shaqeeyaan wax la qabtaan ama sandayseen ayaan adiguna anigu waxay aaminsanahay raggeena Soomaaliyeed lagama helayo boqolkiiba laga yaabaa in mid laga helo caawiye gabadhiisa in ay raggu ay taasi ka tagaan oo ay dumarkooga wax la qabtaan oo ay garab istaagaan marka ay u baahan tahay caawimo ay caawiyaan. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa taagan wixii ka dambeeyay 1988 oo ahayd xilligii Soomaalida oo badi lagu yaqaanay xoolo dhaqato oo ku nool miyiga ay soo galeen magaalada. Khabar Faarax Bootan Telefishinka Caalamiga Horumarka TV. Look at me.